السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سؤال دوال صاحبي يال كسور دوال عشر كيني أدوا فوتوشوب ومقعي عبد الرحمن يوسف عشر كان حكيوك دون نقابك أدو شو قلين دون تو حلو يقعنا فريت أنجل كا أدو قاستماع أدوا فوتوشوب تصالحان سور كان أركينو يالا يا حرمنا شو قلين شيبس أم حلو يقعنا إنو قاستماع فريت أنجل يو حلو يقعنا قابك كالي تصالحان حديك وكالي أما اشتاريس كحينو قانا marka marka hore waxaan leeyahay postcard kan soo furanaya isagoo PhD aan waxaan soo diri doonaa insha Allah marka soo furto oo halkan inii yimaado Photoshop kaygu soo baxo waxaan sameynayaa hawayaan inaan edit gareyno oo aan karaano salaan sawirka waa kan waxaan kala soo galeynaa sawirkan oo badan aan tagina halay qashaybis kadena kan ayaan soo saaraya way kama kala soo baxo xarwa qaabkan kale inaan way keysiyo xagoo raysan tagina xalo yaqaan waa sawirkeena caadiga markan tagna xan tagina xalo yaqaan shapes markan doorano xarxan yihiin rectangle eclipse iyo xalo yaqaan rounded rectangle tool way marka kagu horeeyna hawayaan inaan kan isticmaalo oo ah rounded ka hantay right click ka dhalayna hay front ka dinna one draw gareynaya halkaan in la weynay marka hadaan inta fur halkan ka soo baxay kalarkiisii wax la mid ah laakiin aan tagay move toolka kadibna soo qaaday halkan halkan keen halka marka keen aan tagayna xalay qashow transfer control si aan u controlno nooca uu ekaanayo iyo qaabkiisa waxaan sameyn karnaa marka aan inta ku dhufano inaynu click siino kadibna aan furno box kan box mule furno waxa ku sameyn karnaa inaan dhacyada ka jarno halkan oo kale waxa ka moodo xalay qana link together oo radius waxa weeye inaan dhacyada ka jarjarno marka haddaad ka qaado tigta gooni waa u jari kartaa mid walba gaarkiisa u jari kartaa waa arrinta maalmeynaya qaabkaas ka dhigaya kan kale gaarkiisa u jari kartaa ama saasad ka dhigi kartaa for example laakiin haddaan inaan link together guud ahaan waa la wada jaraya hadda xalay inaan si wacan arag laakiin haddaad inaan ka soo dhigno link together haddaan inaan waxaan leenahay xalay lahaado saana kala ka dhig حضرتك سين دمانتي لو أجري أوكي مركا تانا يا تيتك قادنا أنا دمانين هاي أوكي كدينا هانك مدر كينا حانتين حلو يا قانو كان كدينا هانين هاي كان عينتين هانين هاي قابا كدي كان كانانا إلا انتا ان لأك بوس عشان سادي حدا كدي ولين هاي 193 وهي هاي انتا مركا كدينا كدينا كالر كن بدلنا حلينا كان waxaad ka dhigtaa xalaw iyo qaano kalkeena doorbaneenahay ama for example okay kan kala wano doorbaneenahay tusaale ahaan naca doonta kalka ay ka dhiganta kartaa marka kan baynu jeedinaa saakeena okay marka intaas sameyno waxaan ku celiyana xalaw iyo qaan harabna inaynu kabluga dhakal ka marino seen kabluga u sameyno sidoo kale waxaan tagnaa shape keeni shape markaan tagno waxaan tagnaa rounded keen tagnaa kadina waa sidoo kale draw gareyna marka aan draw gareyno waxa la yidhaahdo aan tagayna halkan waa soo qaadana okay halkan ku draw gareynaya marka soo qaado waxa loo yaqaan move tool aan tagayna waa soo qaadaya halka keenaya halka saar inuu sal leekay marka waxaan leenahay weyne ka marka weyneyso waa dhex gelinaysa marka dhex geliso kan ayaan ku dhufaana barbartigiisa kadina waxaan leenahay kana kala dhacyada ka jar oo tahay la ka qaadana dhacyada ka jar baadana marka okay okay law ball ka dig for example kan kana sidoo kale ka dig way marka inta sameyno halka saa inay isku mid yihiin oo isku midabna weeye kamid ka ka bedelna si aan u kala garano kana kala waxaan leenahay okay filter kan door karna ama waxaan door karna xalada qana kan ama kan oo noo kala dhaxba ka dhigana marka kan ayaan dooranayna kadibna kanaan ka sii doorana kadibna waxaan leenahay stomary marka la stomariyo kii kale casaankii waa soo dumaraya kadibna hospin gelina marka okay kan ayaanu soo qaadana kadin hospin gelina waxaan leenahay now kan waa sawirka caadiga waxaan leenahay rectangle-ka koowaad kadibna waxaan leenahay hoskal okay kadibna yareyna kadibna halkan dhacyada ka yareyna kadibna wow sidaas oo marka triangle-ka kadibna saas aynu sawirayna waxaan kaloo samayn karnaa inaynu sawirno waxa loo yaqaano
ريتانك العادية اوكي روني البها كان يسجل اساس وكلام بعد اوكي وينينا حلو يقال فورتي سنة اما باقرون كلك سكران كليغانا اما كان كلا كليغانا بلاك اكا كدين حالين حي حلو يقال كان كنفانا كدين دراقلين اسين وينينا اوكي هلقا سين قلينا كدينا حتينا هلكن أكدي من التيس كيسين دورنا حاليا نحي قرال بأو بحانا هنا كوزودنا قرال كل فانا أوكي كده حاليا نحي شوش أوكي عايز دامر هنا السوق اللي صبحه أوكي هاي اللي بسالنا عمدوني فرتين الاركين عدام مكاريه ياسي الاركة وفتول نتيجينا حالين هاي شوس أما كاو عيالين هاي كاو كدير حالين هاي دولار ساين 20 دولار كدير نوويلين وركي موينو هاكي نحدي انا عمرك حالين هاي يري اوكي كدير واو بيرفل marka isaga waxa soo soo baxay marka sidan oo xalayna xal loo yaqaan taankan blog iyo xan wasaano click ma seenaya property ga kuma qorana ka dhaxanayna halka naftirkiisa naayada ka qorqor okay daayada ka qorqorna daayada ka qorqor baan hay okay tusaale sana kala ka dhig halka dhig aan kala ka qor okay soo ka han doonan inaan yareyno xal loo yaqaan obesity ga obesity waxa weeyaan color kan black ah ee dheeriga ah ku jira faraha badan inaan ka yareyno obesity ga tigana obesity ga ka dinna waan yareyn xalayna hay sida ka dig okay all right beautiful marka hada xaaladtan inuu si fiican soo baxay oo qurux badan qaabka marka rid xal loo yaqaan shapes ka sawirka taarna aas adiga adeegsanay Adobe Photoshop 10 كان مركز إن شاء الله ضال من تاسع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.